degmada geesiyada ah ee badbaado qaran waxaan leeyahay goobaha lagu gamaa ceebna waa lagu gamaaraaye aadmigu ma goyn karo waxaad gaar u mudateene galleerkii dalkeennoo kacow geediga hayaansha geesiyadii badbaado qaranow geediga hayaansha ha u jixin jixinina cayayaanka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibada halkan ku xiran sida tooska ah nooga daawanayo janaalka xaqiiqa production iyo bejkayga gaarka ah ee cumar cilmi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo dhowaada saaxiibayaal waxaa saacadihii ugu dambeysay isi soo tarayey dacaayadaha raqiiska ah ee gafka ah ee ulakaca ah gafkaasoo si indhala-aan ah ay u jeedinayeen kooxdii jabtay kooxdii macaangego hogaamiyaha u ahaa ee c b b da loo yaqaanay cayayaankii baraha bulshada haraadigoodii gaar ahaan kuwii horjoogayaasha ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda hormuud u yahay balse shaqadiisii gabay guddoomiye ku-xigeennimadii shaqada aheed oo gobolka banaadir amnigiisii lagu aaminay waxa uu ka doorbiday inuu maaragtay baraha bulshada mariyo dacaayado raqiis ah inuu facebook xoog la noqdo inuu shaqadeennii haayo maantay inuu facebook ka doorbiday shaqadii gobolka banaadir uu ahay cali cabdiwardheer cali yare ayaan halkan uga jawaabayaa sidoo kale ninka lagu magacaabo cabdirasaaq teera ee c b b da ahaa balse maalmo ka hor qarashaadkii uu ka goostay hogaamiyaha nabad sugidda qaranka ee hadda la wareegay gebi ahaanba qarashaadkii la siin jiray c b b u weeciyey dhanka iyo ciidamada nabad sugidda qaranka halkaasi waxaa ku feelgaroobay gebi ahaanba kooxdii loo tababaray caayday iyo aflagaadada fadlan waxaan idinka codsanayaa qof walba oo ku qanacsan inaa maaragtay u jawaabno kooxdaas kana dhicinno geesiyadii halyeeyada ahaa ee u soo halgamay qarankan ee ciidamadii badbaado qaran ay ku sheegeen inay yihiin maleeshiyaad hadalkaas waa gaf fadlan marka hore muuqaalkan like saar siina sheergarey si uu u gaaro saaxiibo badan waad mahadsan tahay marka hore waxaan ku horeynayaa cali yare cali caliyow xasuuso ciidamada badbaado qaran ee hadda aad ku sheegayso inay yihiin maleeshiyaad taleefanada dhaco sidoo kale ciyaalweerada inay yihiin ciidamadii badbaado qaran intaasaan rabaa inaan kaaga jawaabo caliyow kolley waxba ma maqlaysid ilaah hadduu hanuunkula maagan yahay ha ku soo hanuuniye ciidamada badbaadada qaran ama ciidamadii difaacay dastuurka iyo qarannimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iskana diiday muddo kororsigii uu saaxiibkaa samaysan rabay haddii aysan joogi lahayn muqdisho haddii aysan xilligaas u kici lahayn difaacidda dalkan kana qaban lahayn macangegii maxamed cabdullaahi farmaajo ahaa maanta waad dhaqlayn lahayd ra-iisul wasaaruba kaa dhigan lahaa maanta maxamed xuseen rooble intuu meesha ka ceeriyo baad sidaa rabta samayn lahayd laakiin halyeeyadii kaa hor istaaga kuwaasay ahayd amniga marka haddaad leedahay waa mooryaan ama maleeshiya ciidamada badbaado qaran waxaan xasuusanaa ciidamadii booliiska ee idinka amar qaadanayay goobihii ay joogeen iyagoo xabadaynayo bannaanbaxayaashii xilligii diidanaa muddo kororsiga qaarna xirxirayo qaarna xabadaynayo qaarna dhaawacyo iyo jirdillo u geystay qaarna guryahoodii habeennimo kale soo baxay xasuuso meeshii ugu horreysay ee si nabada looga bannaanbaxay goobtii ugu horreysay ee si nabada looga bannaanbaxay gacantiinana ku jirin waxay ahayd goobtii ugu horreysay ee ciidamada badbaado qaran amnigeeda la wareegaan oo ahayd deegaanka shiirkole kadib markuu jenaraal saadiq cumar xasan yimid shiirkole waxay ahayd goobtii ugu horreysay ee bannaanbax nabada silmi ah uu ka dhaco taasi oo lagu diidan yahay muddo kororsiga maxamed cabdullahi farmaajo waa goobtii ugu horreysay ee laga dhigo bannaanbaxaas halka goobihii kale oo dhan dadkii qaar la dilo qaar la xabadeeyo qaar la xirxiro laga dhigay ciidamadu xorriyatulqowlka halkaasay ka joogeen iyo amniga ciidamada badbaado qaran waxay sugayeen amnigii dibadbaxayaashaas iyagoo ka fogaanaya mar walba dhibaato inay dhacdo waxaad ahayd ee maleeshiyaad idinkaa u dhaqmay sidii maleeshiyaad idinkaa ciidamadeena qaranka isku jebiyey idinkaa qaar tuugaa ka dhigay waana ognahay idinkaa abaabulay wax kale ma aaminsani idinka ayaa abaabulay ciidamadan ama tuugadan waddooyinka istaagan ee dadka dhacayo idinkaa ugu talagalay inaad amniga ku qalqalgelisaan maadaama aad tihiin koox ku caanbaxday qalqalgelinta shacabka cabdirasaaq teera cali yare intaas oga baxa cabdirasaaqow anu war badan kuuma hayo oo war badan ku dhihi maayo lacagtaadii way go'day la taliyanimadii
كوديوان قشنات سمري إيمان الله كاسي إنت أصلا كلية أما عيتن أما إسكدة إس أب تو يو هذا كو تعالى لكن حسن الشيخ ما أهن كي بوستي وحلوغة قادة أي إنت أصلا يدو كودك سو أما فهد قدر جوغة هكاسو بيلو أما عيدك لهاكو بيشو أما لعقتي قريها اللي قدسة هلو قسي قريها اللي قدسة لها ويكا أغدا ما تي قرن كان مقعيسي إناد لعقو عنتو إنت أصلا كلية عيدا ماذا بتبادة قرن بان لا يميت رالي هذا قف بالا إذن كقالي جيسية دينو بتبادياشي قرنكو وحاد قد ماتين إن دل كان او نقض دل ديمقراطي اوهو ديكتاتر او سن قبن كرين وحاد قد غالنتين رق بدنو أدجعيشي هناد كويسين هل يهي بدن ايا كوشي هيدي دفاع قرن نمدى جمهورية فدرال كسومالي ما انتي نغم مدندين قاركين إنا إذن دهان مليشيا داتهين وان اغنها انا تهين عيدا ماذا كوا او شرفت بدا ديگانا دا اد جوكتا ماتي فرمها اه ايو ديگانا دا اد ماتي مغدشك جوكتا مبو انا يهين قوبها اوغو ابنگا رون هال اي لابا والهي لكرا لكن هل يجيدي بدبادا قرن شرف في كرامو سراكي شودي قارك حل لبانا دا نقضي اي قارك ماركتي حد تن فرمها كسوغن اي مليشيات كلوغو شاگ ماتي انيق ايا جوجل ماركتي إذن كساري سمينا إذن كجحري رالي قلين أيان كبحيي رالي النقضة وما قلنتان إن لي إذن دهو لكن كوينا والان أما كوينا حان حانوسن أيا سيداس إي وحلا ميدا أما إرايداس كو هدلو وحان كسو قبا قبينيا قبا يجي سعيد قعمي أبوان كي يجيسي قاها أي مجاهد قاها قبا يجيسي إراي يروح كميدا وآن أجيديني عيدا مدى بدبادة قرن amada geesiyada ah ee badbaado qaran waxaan leeyahay gar alaad naftiina horteen geeri loo dhaleeye geeska afrikaad waxa tihiin geesiyo ka caye garab dahaba yaad mudantihiin gobi xaalkeed garab dahaba yaad mudantihiin gobi xaalkeed go'yaal shaala baad mudantihiin ubax guduud weyne go'yaal shaala baad mudantihiin ubax guduud weyne amaan gaar baad mudantihiin garashadeedii gabdha ugu ayaad mudantihiin gabi ahaantiine markab gooshayaad mudantihiin markab gooshayaad mudantihiin gogol digeegii taariikhdu guun bay ku noqon gooshad dhaliseen taariikhdu guun bay ku noqon guushad mudanteen kale galeerkii dalkeena u koco geediga hayaansha dibba lagu gamaa ceebna waa lagu gamaaraaye aadmigu ma goyn karo waxaad gaar u mudateen galeerkii dalkeena kaco geediga hayaansha geesiyadii badbaado qaranow geediga hayaansha ha u jixin jixinina cayaanka